kulan aan idin ahaan tiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan daawadayaal ku soo dhawaada waa mintii aad naga barateen warbixin naga soo gaadhay deegaanada soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale warku waxa uu idinka imanayaa xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana warkeedii la socodsiin doona haddii rabiidmo anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse waa qodobada aad warkayga ku daawan doontaana daawadayaal waxa ka mid ah wasiirka shaqo galinta iyo arrimaha bulshada Soomaaliland ayaa waxa ay la kulantay gaadhan bixiyasha Soomaaliland ka caawiya dhinaca shaqo abuurka. Dr. Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa waxa uu maanta khudbadii salaadda Jimcaha ku soo qaatay dhibaatooyinka uu shaydaanku ku hayo ummadda muslimiinta. Wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ayaa waxay gurmad caafimaad oo ay ka fulisay deegaano hoos yimaada gobolkaasi oo ka dilaacay xanuunka oo fureedka. Qodobada caalamka naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah hogaamiye u dhashay dalka Venezuela ayaa waxa uu sheegay in qoyskiisa loo hanjabay. Akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warbixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan inu gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.